daawadayaal ku soo dhawaada war degdeg ah oo soo gaaray telefishinka Star gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Yuusuf ayaa shaaca ka qaaday in maalinta bariya uu xilka gudoomiyenimo ee golaha wakiilada ka degi doono gudoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo xilkan soo hayay ilaa sanadii 2005 gudoomiye Ciiro ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta qaranka ee ugu sarreysa gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo arrintani faahfaahinayna wuxuu sheegay isaga soo jeediyay gudoomiyuhu inuu ka tago meesha kolka goorma ayay idin la tahay buu yidhi inaan ka tago waxaan sida u dhaqso badan inaad istiqaaladii inaad u dhiibtid isaguna wuu aqbalay kolka berri ayaa lagu heshiiyey inuu istiqaaladii uu dhiibo gudoomiyenimada golaha wakiilada ka digitaanka xilkani ayaa kusoo hagaagi doonta iyadoo Soomaaliland kusoo dhowdahay doorashada madaxweyne iyadoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirana ka mid yahay musharaxiinta saddexda u tartami doona doorashada madaxtooye ee nagu soo socota waxaanu madax bannaanaan doonaa musharaxnimadiisa iyadoo siyaasadda Soomaaliland la filayo inay wax iska bedelaan bilaha soo socda Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.